wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Galmudug, halkaasi oo ay kulamo kula qaadanayaan saraakiisha qaybta 12aad ee ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiinta Galmudug xilli dalka uu galayo howlgal dagaal oo ka dhana kooxaha xagjirka. Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado. وفدي uu hoggaaminayo wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdullaahi Culaad Rooble ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana wafdiga wasiirka xigeenku ay kormeer ku tageen taliska iyo xirooyinka ciidamada 12aad ee gobolka Galgaduud, iyadoona kormeerkaas uu ku weheliyay taliyaha qaybta 12aad Cabdullaahi Cirro. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd u kurgulidda xaaladda guud ee ciidamada 12aad ayaa waxa ay ku tageen ilaa laba xero oo ku taala duleedka magaalada Cadaado oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada 12aad. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Cirro oo khudbad ka jeediyay mid ka mid ah xirooyinka ciidamada oo ay wafdigu kormeerka ku tageen ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin kormeerka ay maanta ku yimaadeen xirooyinka ciidamada 12aad. Wafdiga ka socday wasaaradda gaashaandhigga waxaa sidoo kale uu xusay taliyuhu ciidanka 12aad ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Kormeerkan waxaa taagan hadda ururada 43aad, 44aad, 55aad iyo 57aad. Saldhigyadooda haddaan idin kala tilmaamo, 44aad saldhigiisu waa Cabudwaaq, 55aad iyo 43aad waa Cadaado, 57aad waa zona gaalkacyo waaye, meel 40 kilomitir u jirta xagga Hobyo ayaa xeradooda ku taalla, Inaqaris baa la yidhaahdaa xeradaas. Marka ku soo dhowow wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdullaahi Culaad Rooble ayaa xusay in dowladda ay ka go'an tahay kor u qaadista tayada iyo tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga guuleysto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annaga ujeeddadan halkan u nimid waxa weeye inaan hadalno keliya ma ahana idinla hadalno, ujeeddada halkan u nimid ma ahayn, ujeeddadan halkan u nimid shaqaan u nimid, shaqadan u nimid inaan haddii Ilaah yiraahdo qabsanaa rabnaa insha allah. Keliya aniga ka codsaday taliyaha inaan arko haddii Ilaah yiraahdo ciidanka inaan arko, aad iyo aada runtii farxad noo gelinaysaa. Annaga waxaan u soconnaa ciidan intaana inaan aragno haddii Ilaah yiraahdo insha allah. Wax kasta xuquuq ku leedihiin dowladda waa helaysiin. Waa mahadsantiin idinkana. Waxaa laidinka rabaa waajibka aad u dhaarateen maalintaad qoranayseen ciidanka xoogga dalka, maalintaad qoranayseen waxaad waajibka aad u dhaarateen in maxay ahayd laidinka helo. Waa ogtihiin dalka dagaal uu ku jiraa, shacab iyo dowlad, shacab iyo madax iyo askariba dagaal uu ku jiraa. Keligiin ma aha nin tuuto wata keliya ma aha inuu qaranka difaaco, xataa ardayda iskuulaadka joogta maxay ahayd dagaal, sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay dalka dagaal uu ku jiraa. Haddii Ilaah yiraahdo dagaalkaasa idinkana runtii furun dadka ugu horeeya oo dagaalkaasa qaybta ugu horeeya qaadanayaatihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxda ugu sarreeyo maxay ahayd, waxay imaan doonaan furumaha dagaalka imaan doona. soo beegmaysa iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iclaamisay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.